kalfadhiga labaad ee baarlamaanka sidaas ayuu noogu furan yahay madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle mudane Cali Abdullah Hussein Cali Gudlaawe ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle ka daafuray baarlamaanka labaad kalfadhigiisa labaad kulankiisa koobaad wuxuuna madaxweynuhu si aad ah uga hadlay horumarada ka jira deegaanada dowlad goboleed Kirshabeelle wuxuuna ugu hambalyeeyay baarlamaanka dowlad goboleed Kirshabeelle muddadii ay dhisnaayeen waxqabadkoodii labada dhinac ee wabiga hawl ballaaran ka socoto waana sii soconaya intiiba la dareemayo meel uu ka jilcayaa wabigana hawshaas waa wadi doonaa haddii Ilaahay raali ka noqdo waxaa asigana gabagabo maraayo ayna boorka buulo gurto asigana dayactir iyo faysin lagu sameynayo sida lagu wareejinayay asaguna meel gabagabaa marayaa ayna boorka Jowhar asagana sidoo kale intood ballaarina lagu sameynayay si diyaaradaha waaweyn ay uga digi karaan asagana waa gabagabo waaba dhamaad uu joogaa asagana waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadceliyo wada shaqaynta iyo wanaagga maaragtaya baarlamaanka dhexdiisa guddoonka iyo baarlamaanka intaba sida isugu duuban yihiin runta waa uga mahadcelinayaa bulshaweynta Hirshabeellena waxaan leeahay kalfadhigan kalfadhigiisa insha allah horumar iyo guulaan u rajaynayaa ballantaynu waa in la wada shaqeeyo in maaragtay ataladaynu midaasnaato ummadana wax deeqa waa cadaalad iyo amniga labadaba inaan ka shaqeynayo horumarkeeda aad iyo aad aad ku mahadsantihiin Abubakar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle magaalada Jowhar